حفلتنا ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha mucaaridka ee xisbiga oo ciid wasiiro ka tirsan xukuumadda hay'adaha ay ka mid yihiin August for Care International, Safe Children iyo ururka Sons of. Ugu horeyn waxa xafladda furtay oo si qoto dheer uga hadashay gudoomiyaha isku xirka Nagaad Ismahan Cabdisalaan oo ka warantay marxaladihii lagu bilaabay isku xirka Nagaad iyo marxaladaha ay ka soo gudubtay iyo halka ay maanta marayso iyadoo hambalyo u dirtay haweenweynaha Soomaaliland. Sanad guuradan labaatanaad ee ka soo wareegtay aasaaskii isku xirka Nagaad, runtii markaa isku xidhmaanaan ahayn magac dalada Nagaad baanu lahayn. Runtii waxa weeye haweenka Nagaad hawl aad iyo aad uu maxay ahayday qiimo leh oo qaayo leh oo aanay cidna maaragtay uga soo daba fadhiisan ayay qabteen 1979kii lala yimaado fikrad ah in la sameeyo dallad ay ku midoobaan haweenka reer Soomaaliland. Halkaasi horta ka bilaabtay waxay hayday halgankii soo socday 20-kaas sano. Sidoo kale isaguna waxa ka hadlay gudoomiyaha abaabulka naafada ee qurbajoogta Soomaaliland Maxamed Yuusuf oo isaguna dhinaciisa ka hambalyeeyay. Dhanka kale waxa ka hadlay gudoomiyaha mucaaridka ee xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe oo u hambalyeeyay haweenweynaha Soomaaliland labadan istu saaran oo maalintii adduunka ah iyo 20-jiradii magaalada Nagaad waxa lahay hambal iyo hambalyo bilis xaweleyd hambal iyo hambalyo lahay. Dhanka kale waxa ka hadashay Adna Aadan oo ka warantay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay isku xirka Nagaad. Sidoo kale waxa si wada jira uga hadlay ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shugri Xariir, hay'adaha ay ka mid yihiin August for Care International, Safe Children iyo ururka Sons of. Dhinaca kale waxa ka hadashay Raaqiye Yuusuf Ibraahin oo ah agaasiibaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqda Insaanka. Sidoo kale waxa ka hadashay Daliida oo kala joogtay aan iyagoo dhammaantood hambalyo u diray isku xirka Nagaad iyo haweenka Soomaaliland. Ugu dambeyn waxa iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo wasiirka wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac oo iyaguna si qoto dheer uga waramay marxaladaha haweenka. Mahadnaq waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Nagaad ee maanta soo qabanqaabisay sanad guuradii 20-aad inay soo kayeedo oo sidan quruxda badan iyo madashan quruxda badan baa runtii ay soo abaabushay. Tan labaadna waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maanta khudbadiisii dheerayd ee runtii dhinacyada fara badan taabanaysay ee maanta ididiilada gelisay haweenka reer Soomaaliland siday u wada dhan yihiin ididiilo gelisay aad bayn ugu mahadcelinaynaa dalada isku xirka haweenka reer Soomaaliland ee Nagaad oo aan ugu hambalyeynayo 20-jirsadka ay caawa hana qaadeen ee 20-jirsadeen. Waxaan marka hore leeyahay hambalyo eeba waxaan idinka rajaynayaa inaad gaadhaan 20-ka iyo 20-ka dambeeya idinkoo horumarka gaaray halganka aad haweenka ugu jirtaan. Mune Ibraahim Dakhtar, warbaahinta qaranka.